بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم رمان انت اشردين الله سعطة ومعلي سلايبان حسن ديرية او اذن له ومركة لي اشردين انجليش اونلاين قارهان قيبتي اي وانكا لوغو تلقى لي ان ارديدو اي كوبرتان ديلي يوز انجليش انجليش كمال لها اي لا استعماله يسيدي اي اولي سلاحاين هذالكا اذن كي اماني كلية دل بروفيشنال كوليج اي كو تالا مقالة هرقيسة fadlan asharka subscribe gare like sar share sar comment igaagana ka bixi notify bell kana ku dhufo si aad u hesho ashar walba oo cusub aynu he soo dhigna meesha okay waxaanu mareynay asharadeeni english course A1 waxaanu mareynay page 2 alif page 2 alif page ka labiya tobanaad maanta waxaanu ka hadlaynaa expressing sida loo muujiyo sympathy saaxiibtinimada expressing sympathy sida saaxiibtinimada loo muujiyo sympathy waa saaxiibtinimo sympathy waa saaxiibtinimo saaxiibtinimada si loo muujinayo midalan qof saaxiibka ah dhibaato ku dhacay kelmadaha dhihi lahayd qof dhiba saaxiibka ah xanuunsan dhibaatada dhihi lahayd qof aad taqaanaa wax noqday kelmadihi aad qofkaas maskaxda ugu dijin lahayd inaad saaxiib la tahay aad u muujin lahayd ayaa la yiraahdaa expressing sida loo muujiyo sympathy saaxiibtinimada waxaa ugu horeeya that's too bad that is too bad taas waa wax aad u xun matala qof ayaa lagu sheegay wuu dhintay sidaasuu noqday maxaad leedahay that's too bad taasi waa wax aad u xun that is too bad okay waxaa kaloo isticmaali kartaa that is so sad taasi murugay leedahay that's so sad waayahay waxaad kaloo dhihi kartaa I'm sorry waan ka xumahay what bad luck alla muxuu nasiib xun yahay what bad luck alla muxuu nasiib xun yahay I'm sorry waan ka xumahay what bad luck alla muxuu nasiib xun yahay iyadana waad isticmaali kartaa waxaad kaloo dhihi kartaa I hope waxaan rajaynayaa things waxyaabuhu get better inay wanaagsanaan doonaan soon sida ugu dhaqsiyaha badan leh matalan qof murugaysana u timid oo dhibaato haysato qalbigaad u dejinaysaa maxaad leedahay I hope waxaan rajaynayaa thinkis waxyaabuhu get better inay wanaagsanaan doonaan soon sida ugu dhaqsiyaha badan leh I hope thinkis get better soon okay waxaan rajaynayaa in waxyaabuhu si dhaqsiya u wanaagsanaan doonaan waxaad kaloo dhihi kartaa it would be waxay noqonaysaa okay mid iska okay ah soon sida ugu dhaqsiyaha badan leh it would be okay waxay noqonaysaa mid okay ah soon sida ugu dhaqsiyaha badan leh waayo I hope waxaan rajaynayaa you feel inaad dareento better wanaag inaad dareento soon sida ugu dhaqsiyaha badan leh qof xanuunsanaad matalan aad u timid waxaad leedahay I hope waxaan rajaynayaa you feel inaad dareemayso better wanaag soon sida ugu dhaqsiyaha badan leh I hope you feel better soon waxaan rajaynayaa inaad dhaqsi wanaag u dareemi doonto waay waxaad kaloo dhihi kartaa what a pity alla maxay nasiib xumo tahay anfaajin okay nasiib xumaa loo isticmaalaa eragan what a pity alla maxay nasiib xumo tahay qof waa guuldaraystay waxaad leedahay what a pity alla maxay nasiib xumo tahay what a pity kelmaddaas pity marmar waxay noqotaa ceeb waxaad dhihi kartaa what a pity alla maxay ceeb tahay what a pity alla maxay ceeb tahay matalan marka waxay ku xiran tahay qaabka aad u isticmaalayso qof baa wax xun sameeyey what a pity alla maxay wax xun tahay noqonaysaa qof dhibaataysana u timid what a pity alla maxay nasiib xumo tahay noqonaysaa haddii qof ceeb sameeyey aa u timaado oo tiraahdo what a pity-na alla maxay ceeb tahay noqonaysaa mar walba qaabka aa u isticmaashay ku xiran tahay oh alla that's terrible taasi waa dhibaato oh alla that's terrible taasi waa dhibaato oh that's terrible alla taasi waa dhibaato waxaad kaloo dhihi kartaa be patient dulqaad yeelo it would be better way wanaagsanaan doontaa soon sida ugu dhaqsiyaha badan leh be patient
it would be better soon. Be patient. Dulqaad yeelo. It would be better soon. Si dhaqsiya ayay hee u wanaagsanaan doontaa. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa I can't tell you, kuuma sheegi karo. How sorry I am, sida aan uga xumahay. I can't tell you, kuuma sheegi karo. How sorry I am, sida aan hee uga xumahay. Marka kelmadahan waxay kuu muujinayaan sidii qof aad ula wadaagi lahayd saaxiibtinimo. Okay? Hal mar aan yara kor mar aan u carab ku adkaynay expressing sympathy. Expressing sympathy waa sida loo muujiyo saaxiibtinimada. Sympathy, sympathy, saaxiibtinimo. That's too bad, taasi aad bay u xun tahay. That's so sad, taasi aad bay murugo u leedahay. I'm sorry, waan ka xumahay. What bad luck, Allah muxuu nasiib xun yahay. I hope, waxaan rajaynayaa, things get better soon, in waxyaabuhu si dhaqsiya u wanaagsanaan doonaan. It would be okay soon, si dhaqsiya u wanaagsanaan doontaa. I hope you feel better soon, waxaan rajaynayaa inaad wanaag si dhaqsiya u dareento. What a pity, Allah muxuu nasiib xuma tahay. Waa markii qof guul daraystay aad ku leedahay. Laakiin qofi markuu ceeb sameeyeen waad u isticmaal karta, waxaad dhihi kartaa what a pity, Allah maxay ceeb tahay. Oh Allah, that's terrible, taasi waa dhibaato. Be patient, dulqaad yeelo. It would be better soon, si dhaqsiya ayay u wanaagsanaan doontaa. I can't tell you, kuuma sheegi karo. How sorry I am, sida aan aniga uga xumahay. Waxaan rabaa casharka qaybtiisa kale inaan u gudbo. Waayah qaybta kale. Oh Allah, I'm sorry, waan ka xumahay to hear that, inaan taas maqlo. Oh Allah, I'm sorry to hear that, waan ka xumahay inaan taas maqlo. Wax dhibaato lahaad maqashay, waxaad leedahay oh, I'm sorry to hear that. Waxaad kaloo isticmaali kartaa I know, waan garanayaa how it feels, sida ay wax yihiin. Qof dhibaataysana u timid, wuu kuu calaacalay, maxaad leedahay I know how it feels, I know how it feels, I know how it feels, sida arrinku yahay waan garanayaa. Waxaad kaloo isticmaali kartaa I take, waxaan la qaadanayaa my sympathy, saaxiibtinimadeeda to you, adiga. Macnaha dhibka waan kula qaybsanayaa markaad leedahay. I take my sympathy to you, dhibka waan kula qaybsanayaa. I take, waxaan qaadanayaa my sympathy, saaxiibtinimadeeda to you, adiga. Saaxiibtinimada ayaan kaala qayb qaadanayaa. Marka waxa waaye, dhibka waan kula qaybsanayaa. You must be very upset, aad baad uga murugaysan tahay about it, arrinka. You must be very upset, aad baad uga murugaysan tahay about it, arrinka. Why? I sympathize, I sympathize, I sympathize, waxaan kula wadaagayaa with your condition, xaaladaada. I sympathize, waxaan kula wadaagayaa on saaxiib kaala ahay with your condition, xaaladaada. Qof dhibaato adag ku jira ayaad rabtaa qalbiga inaad u dejiso oo aad garab inaad garab joogto aad muujiso. I sympathize with your condition, waan kula qaybsanayaa dhibaatada, ama saaxiib baan kaala ahay dhibaatada, waan ku garab joogaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa I feel sorry, waan ka xumahay about what happened, wixii dhacay. I feel sorry, waan ka xumahay about what happened, wixii dhacay. Waxaad kaloo isticmaali kartaa please, fadlan, accept, aqbal your destiny, qadartaada ama calafkaaga. Please, fadlan, accept, aqbal your destiny, qadartaada ama calafkaaga. Minis waxaan waa lagu qoray markaad leedahay qofka. Please, fadlan, accept, aqbal your destiny, calafkaaga ama qadartaada. Carabka aan ku yara adkeeyo, oh, I'm sorry to hear that, waan ka xumahay taa inaan maqlo. I know how it feels, waan garanayaa sida wax yihiin. I take my sympathy to you, saaxiibtinimadaydan kula qaybsanayaa, dhibaatadan kula qaybsanayaa. You must be very upset about it, aad baad uga murugaysan tahay arranka. I sympathize with your condition, waxaan kula wadaagayaa xaaladaada ama waan ku garab joogaa. I feel sorry about what happened, waan ka xumahay wixii dhacay. Please, fadlan, accept your destiny, aqbal calafkaaga, ama waxaan waa hee Allah ugu qoray. Waa macalin Saleeban Xasan Diiriye oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.